daawad yar ku soo dhawaada calansida media fadlan haddii aan ugu cusub tahay subscribe saar gambeel kufur daawad wararka ugu dambeeyay al-shabaab oo dagaal yahano qoris cusub oo de xilli ay wajahayso cadaadis xoogan isla markaasina waxaa la leeyahay tuulooyinka ay haysato in dhalinyarada ay xoog ku soo wadanayaan isla markaasina saraakiil halkaasi joogaan ay rabaan in dhammaan ciidamo ay ka wada dhigaan shacabka soomaaliyeed ee halkaasi ku sugan hase ahaatee waxaa la leeyahay ciidamada al-shabaab ayaa dhammaan dhalinyarada iyo xaafadaha guriguri u galaya isla markaasina odayaasha dhahayo waa inaad wiilkaada dhiibtaa si oo mujaahidiinta ugu dagaalamaan sidoo kale qoryaha iyo xaafadaha yaalla isla markaasina dhammaan qoryihii ay dadka xoolo dhaqatada haysatay ayay kasoo aruursadeen iyagoona xoogga saaray in ay helaan dhalinyaro badan isla markaasina dadka deegaanka degan dhammaantood ay military al-shabaab ka wada dhigaan hase ahaatee wararkii ugu dambeysay ayaa soo baxaya saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalka soomaaliya oo magacooda qariyey ayaa sirtani la wadaagay warbaahinada qaar saraakiil ka tirsan ciidamada militariga ayaa warbaahinta u sheegay in kooxda al-shabaab ay waddo dagaalyahano qoris cusub xilli dhanka kalena ay wajahayso cadaadis xoogan oo kaga imaanayo weerar cir iyo dhul ah islamarkaasina meelo badan laga qabsanayo saraakiisha ayaa sheegay in al-shabaab deegaanada ay maamulaan dadka ku nool ay ku amreen in ay keenaan dhalinyaro u dagaalanta hub iyo nooc fudud ee qoryaha dagaalka lagu geysto ayaa la yidhi dadka ay ka codsanayaan in ay dhalinyarada keenaan isla markaasina hub iyo dhaqaale wax waliba ay hayaan ay kusoo biiriyaan ururka al-shabaab falkii ugu dambeeyey ayaa ku dhacay deegaanka geelgub oo ka tirsan gobolka shabeellaha dhexe oo dhowaan galeen ciidamada al-shabaab dadka deegaanka ayaa laga qaaday hub qoryaha dagaalka iyo dhalinyaro u dagaalanta sidoo kale xoolo nool ayaa laga qaaday dadka qaar ayaa la yidhi hase ahaatee deegaankaasi ayay dhammaan waxay ka wateen xoolaha nool isla markaasi dhalinyaradii ayay ka wada wateen hub wax alla wixii haysteen ay xoolaha ku ilaasho jireen dhammaantoodba hore u qaateen saraakiisha ayaa sheegay in dhaqaalaha ay haystaan ay u saamaxayn al-shabaab inay dagaalyahano cusub qortaan ayaa lagu yidhi al-shabaab ayaa hadda canshuur ka qaada dhammaan ganacsiyada magaalada muqdisho caasimada dalka soomaaliya iyo sidoo kale dadka guryaha dhisanaya ama iibsanaya sida lagu sheegay warbixin ay soo saartay guddiga khubarada qaramada midoobay ee soomaaliya horaantii bishii nofeembar ayay guddigani soo saaray in al-shabaab ku xoogganta isla markaasina degada magaalada muqdisho ay la socoto wax waliba oo soo degaya isla markaasina ganacsadaha dhaqaalaha soo dejinaya isla markaasina si toos ay wacayaan oo ay odhanayaan dhaqaalahaas baa ku soo degay isla markaasina soo shub lacagtaasi dhaqaalo fara badan oo ay helaan al-shabaab waxay geliyeen dhanka ciidanka waxayna qorteen maleeshiyo badan oo ay rabaan in ay ku dagaal tagaan ayuu yidhi sargaal ka tirsan militariga soomaaliya oo codsaday inaanan magiciisa loo adeegsan warbaahinta xogta la helay waxay sheegaysaa in al-shabaab ay dhaqaalo xoog leh geliyeen dib u dhiska ciidamada gaarka ah kooxdaasi weerarada kuwaasi oo kale ah weerarada qaraxyada iyo kooxda sirdoonka ayuu hadalkiisa sii raaciyay sargaalkani maadaama uu xog wareysi halkaasi ka dhiibay intaasoo dhaqaale badana waxaa la yidhi inkasta oo dhaqaale badan usoo galo ama usoo xaroodo al-shabaab ayaa dhanka kale waxaa haysta cadaadis xoogan oo kaga imaanaya ciidamada dowladda soomaaliya iyo duqeymaha diyaaradaha maraykanka ciidana aawadin ee dagaalyahano badan loogu dilay looguna saaray dhowr magaalo ayaa la yidhi hase ahaatee ciidamada maraykanka iyo diyaaradahooda ayaa waxaa la leeyahay habeen kasta waxay ugaarsadaan saraakiisha sarsare iyo saldhigyada meelahaasi hase ahaatee waxaa la leeyahay gaari kasta oo ciidamada al-shabaab leeyahay habeen ma dhaqaaqi karo ilamaa halkaasi isha lagu haayo dhowr mar ayaa arrintaasi kala dhacday dowladda ayaa sidoo kale ku guuleysatay inay yarayso qaraxyadii iyo dilalkii ay kooxdani ka fulin jirtay muqdisho kadib markii la xoojiyay sirdoonka soomaaliya sidaas darteed waxaa suurtagal ah in ciidan qorista badan ee shabaab ay taasi jawaab u tahay maadaama halkaasi sirdoonka magaalada muqdisho aad loo adgeeyey maadaama qaraxyadii iyo falalkii dilalka oo aad u yaraaday ayaa warbixinta lagu yiri hase ahaatee ciidamada al-shabaab iyo saraakiishooda ayaa waxaa la leeyahay waxaa lagu raad joogaa isla markaasina deegaanada ay degan yihiin xilli habeen ah duqeymo xoogan hase ahaatee waxaa soo badanaya weeraradii ugu dambeeyey ee lagu xasuuqiyey ciidamada al-shabaab isla markaasina saraakiil badan loogu dilay duqeymahaasi duqeymaha ayaa waxaa iska kaasanaya sirdoonka soomaaliya gaar ahaan kumandooska ciidanka qaranka soomaaliya iyo ciidamada maraykanka ee fadhigoodu yahay soomaaliya isla markaasina loo soo kaabiyay africom ayaa taageero buuxda siisa ciidamada soomaaliya sidii looga saari lahaa deegaanada al-shabaab ay ka taliyaan maadaama weerarada ay maraykanka fuliyaan ay tahay mid xilli habeena isla markaasina duqeymaha oo keliya ay ku fuliyaan sidoo kale infantriga ama militariga soomaaliya ayaa inta badan deegaano kala wareega ururka al-shabaab
isla markaasina deegaanadaasi ay difaac weyn ka galaan. Hase ahaatee, wararkani wixii ku soo kordha dib ayaad kala socod doontaan calansida media. Fadlan nala joog oo daawo qodobada san daahir ah soo shaaca ka qaaday xiriirka kala dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo sida wax walba loogu ogolaaday. Hase ahaatee, asigoo u jawaab celinaya ama NCS Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu sheegay, Xasan Daahir Aweys waa dhiigyacab islamarkaasina dowladda soo adeegsato. Sheikh Xasan Daahir Aweys ayaa muuqaal cusub oo soo duubay ayaa ka hadlay xiriirka ka dhexeeya isaga iyo dowladda Soomaaliya oo uu xiran yahay sida uu hadalka u shidigay. Sheikh Xasan Daahir Aweys ayaa waxa uu beeniyey inay dowladda Soomaaliya adeegsato kadib markii mucaaradka iyo dadka kale ay sheegeen in loo isticmaalayo in lagu weeraro dadka siyaasad ahaan ay iska soo horjeedaan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu yiri. Xasan Daahir Aweys oo cara ka muuqato ayaa waxa uu leeyahay arrintaasi waxba kama jiraan. Xasan Daahir Aweys ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay siisay qalabka iyo internetka oo waxa ku soo duubay balse loo sheegay inuusan ka hadlin siyaasadda. Waa Xasan Daahir ayaa sheegay, waxay igu yiraahdeen siyaasadda ha ka hadlin, waxaana ku uri siyaasadda ha ka hadlin, sax maahee, lugihii waad iga xirteen, adimadiina waad iga xirteen, qofkiina iga xira oo qalabka iga qaata, ayuu yiri Xasan Daahir Aweys. Waxa uu shaaca ka qaaday in waxyaabaha badan oo aysan haysan dadka kale ee u xiran dowladda isaga loo ogolaaday, sida uu la kulmay qoyskiisa, taasi oo uu uga mahadceliyey dowladda. Xitaa caruur ayaa igu dhalatay aniguma maxbuus ah, wuxuu yiri aniga oo maxbuus ah, ayuu yiri Xasan Daahir Aweys. Waxa uu muujiyey in cadaadis xooggan ay beesha uu ka soo jeedo ugu yimid dowladda ay khasab tahay in waxyaabo badan oo isaga looga ongolaaday ayaa la yiri. Mararka qaar qabiil si buu ku wanaagsan yahay, ayuu yiri Xasan Daahir Aweys uu sii hadlayey. Nimankaana u xirannahay waxba igalama dhexeeya, uu yiri xitaa ma xiriirno. Mararka qaar askarta ilaalada iga haysa ayaa iskala macaamila, ayuu yiri Xasan Daahir Aweys. Waxa uu shaaca ka qaaday in mar ay wada hadallo u bilowdeen uri isaga iyo madaxda dowladda balse ay burbureen kadib markii uu mowqifkiisa ku adkaystay. Wixii markaasi ka dambeeyey ayaan dib isku arkay, ayuu yiri. Xasan Daahir Aweys ayaa dhanka kale ku adkaystay inuusan weligiis laaluush iyo lacag xaaraan ah qofka ka qaadan, isla markaana maanta aysan jirin wax uu haysto oo dhaqaale ah uu liito, ayuu yiri Xasan Daahir Aweys oo iska sii difaacayo isla markaasina Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku soo eedeeyey in Xasan Daahir Aweys loo adeegsanayo siyaasiyiinta, ayaa lagu yiri. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya oo ka soo hadashay hadalkii muranka badan dheliyey ee wadaadada Soomaaliyeed aad ugu soo wada horjeesteen, dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay ka hadashay eedeyntii uu jeediyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur ee ahaa in ogolaatay in Xasan Daahir Aweys uu ku baaqo dilkiisa. Hase yeeshee, dowladda Soomaaliya ayaa arrintani soo beenisay. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdixayir Maareeye oo la hadlay BBC-da ayaa sheegay in dowladda aysan wax xiriir ah ama wada shaqayn ah kala sameynin Xasan Daahir Aweys hadallada uu jeediyey markasta, isla markaasina live uu soo jeeda, taasina ay tahay mid asiga u gooni ah. Arrintan waxba kama jiraan, ayuu yiri afhayeenka Xasan Daahir Aweys. Haddii uu xabsi guri ku jiro, xuquuq ayuu u leeyahay inuu telefoon haysto, telefoonkiisa ayuu ku hadlaa oo hawada geliyaa. Teknolojiyadda ayaana u saamaxday, uu yiri in dowladda uma ogeyn, uu yiri media mana dhihin war soo duub, isaga oo uu arko in diintiisa lasoo weeraray, ayuu yiri Maareeye, wasiirka warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya. Mr. Maareeye ayaa sheegay in aysan jawaab mudnayn eedeyntii Cabdiraxmaan Cabdishakuur ee ah inay la shaqeeyaan argagixiso, sababta oo ah buu yiri dowladda oo dhan ayaa u taagan la dagaalanka argagixisada iyo sidii Al-Shabaab loo ciribtiri lahaay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadduu dowladdii idilna ku sheegay inay argagixiso la shaqeeyaan, maxaa jiro? Taasi waa wax lama wuxuu yiri taasi waa wax la aqbali karin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa leeyahay arrin diin ku lug leh ayaad ka hadashay dowladda, kuma dhihin hadal oo ka hadal arrinta diin la xiriirta, kumana haysto, oo yiri waxaa ku haysto culimo, arrintana ma ahan, uu yiri mid u baahan wuxuu yiri aftahnimo, ee waxaa ku leeyahay uri isbarbaryeel, uu yiri waxaan ku leeyahay isbaryeel, ayuu yiri wasiirka warfaafinta Mr. Maareeye. Arrinta diinta ah ee aanan ku dirin ayaa culimada kugu haystaan, ayuu yiri ee qab diin ah uga bax, ayuu yiri Mr. Maareeye oo arrintaasi si weyn iskaga difaacaya, isla markaasina dowladda federaalka Soomaaliya difaacaya, ayaa waxa uu leeyahay arrinta diin ayaa soo faragashatay, diin ahaan iskaga bixi ee ha ku soo lagu duubanin. Dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaamiyo madaxweyne Maxamed Cabdillaahi Farmaajo, Maareeye ayaa ugu baaqay Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu iska keeno guddi culimo ah oo eega hadalkiisa, kadibna haddii ay dhahaan
dib ma laha, wuxuu yiri haddii ay dhahaan dib ma laha, uu yiri sidaas kaga baxo haddii ay yiraahdaan khalad ayaad gashay, uu galo masaajidka uu toobad keeno isla markaasina ilaahay cafis weydiisto, ayaa lagu yiri wasiirku rufaafinta oo arrintaasi sii waday. Hase ahaatee arrintani ayaa cirka isku sii shareertay kadib markii culimmadii dhammaan ay kasoo wada hadleen. Hase ahaatee cabdiraxmaan cabdishakuur ayaa marba marka ka dambeysa usoo wada jawaabaya dadka soomaaliyeed isla markaasina odhanaya arrintani hebel wuxuu sheegay waa mid qalad. Halkaan ka daawanaysaan waa calan sida media, fadlan subscribe saar gambeelka daawo oo daawo rakigu dambeeya.